marka waxaan aragnay hadii baa Cali sidan ku sii jirto gacmaha isqabsan waydo in waxa weeyaan ay hoos u dhici doonto oo waxa weeyaan aanu ka dambeyn doono bulshooyinka kale ee la noolahay deedadeena iyo hadafkeena waxa weeyii inaan la helin hadii Ilaahay ino suura galiyo arday baa Cali oo lacag laan uga jooga jaamacadna la helin taas Ilaahay idinki Ilaahay inay nala qabto arurti aan wax la inamada erda shan daqiiqo fiican in jibiina jisaalaka la khair Ilaahay wax barashina wax khair qaba Allah idin ka dhigan dhinna inta kalna dadaal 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 baa idin ka baahan yahay waalidkiini walaal idin ka furtay ururka qormaaye waa xaweeyaan waa ururka aynu arkayno waa ilmaha yare shan jirka isagoo shan jira ayuu maanta ayuu shantii ubade ugu horeysay ayuu dhalay maanta waxaan halkan ka cadeynayaa in dhalinyartii midnimo ee ku aasaasnayd magaalada Wajaale sidee u dhantahay ay maanta ay hoo iyo hiiba la garab taagan tahay ururka qormeeye ugu xumahay in hoos u dhac yimaado laakiin hoos u dhacaasi namaydan odhan meel hibleeya hoosta u dhacday hoos u dhac gudun badno sheegteen laakiin anu madaaba gabili joogna لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون أيضا نمهدنا قينا حفلة قيمة عليه سمافلك باشو اسكو دليرتي أي أغنتين ayaa noo soo galiyay yar mahadnaqayna kulka hore marka labaad waxaan salaamayaa guud ahaan kasoo qabgalayaasha xafladda dhaqanka saxaafadda odayaasha arnaya kulka dambe oo hawlka la qaanta ku hayay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa marka iyaguna waa inay halka kasoo dhalaalayaan qof walba way qusaysaa inuu waxa weeyaan u la yimaado tacaawun iyo walaalihiisa kale wuxuu ku karayo oo ku waxa weeyaan u heli karayo waana ku kaalmeeyo ilaahayna wax leeyahay taawun cal birri wa taqwa wax ku kaalmeysataan wanaag iyo alla ka cabsiga idan waxayna saaran inaan iskaalmeysano oo waxa weeyaan wixii wanaag inaan isku kaalmeysano kaalmaha had walaalkaaga muslimka kaalmeysana waxaa lagu helayaa ilaahay kaalmihiisa tabaaraka wa taala nagu wixii wallahu fi'un al-abdi ma kaan al-abdu fi'un akhi ilaahay waa adonka kaalmiisa intu walaalkiisa u kaalmeynayo marka adigu ha eegunun anba maxaan helaya kaalmo ilaahay baa helaysa tabaaraka wa tacaala oo balan ilaahay kaalmo ilaahay haddaad walaalka u kaalmeyso ilaahay baa kuu kaalmeeya tabaaraka wa tacaala qormeeye waa urur khayriya oo waxa weeyaan aynu ku taban taabino dadkeena markaa aan waxa weeyaan dayartaa ee aan iska bixin karin waxa weeyaan jaamacadda waxaynu ognahay taklifada iyo dhibaatada markaa waddanka taala xagga waalidka culayska haysta waxa weeyaan oo ah inaanu waalidku markuu secondary ardayga soo gaarsiiyo in waxa weeyaan isagoo kuwii kale secondaryadii ku jiraan in jaamacaddii markay ugu beerto ay arday badan halka ka noqon jireen oo aanay fursadano kale heli jirin ururkan qormeeye waxaanu aasaasnay 2019 waxaan maleynayaa waa sanadkiisii ama shanaad ama lixaad meelaha kii lixaad inaan ku jirnaa filayay imika 2019kii dabayaaqadiisii buu ahaa waxa weeyaan waxaanu aragnay markaa xilliga in aad iyo aad ay beesha wax weyn isku xidhkeeda iyo iska warhaynteeda inay aad u hooseyso waxaanu ku fikirnay in isku xidhkii beesha la soo celiyo in waxa weeyaan la istabantaabiyo in dadka qeyrkeena hareeraheena yaala aynu la tartanno maanta tartan waxbarasho iyo tartan wax weyn tacliimeed iyo tartan teknoloji iyo tartan walba uu jiraa maanta marka waxaanu aragnay hadii baa Cali sidan ku sii jirto gacmaha isqabsan waydo in waxa weeyaan ay hoos u dhici doonto oo waxa weeyaan aanu ka dambeyn doono bulshooyinka kale ee la noolahay maadaama aanay jirin waxa weeyaan dowlad ballaaran oo waddanka marka waxa weeyaan wax kasto adeeg ama bixin karta aynu wali yab yabnahay dowladnimada oo ay reer u yagusta baraan haddaba xilliga aanu aasaasnay sababta ugu muhiimsan ee aanu aasaasnay waxay ahayd iskaashi bay ahayd kow in la iskaashado la isku xidmo la iska warhayo oo loo sameeyo madal waxa weeyaan whatsapp oo keena dhintay ka waxa weeyaan muxuu ahaa aan waxba haynin ka xanuunsanaya intaba waxa weeyaan lagaga warhayo loogu duceeyo waxa kale ahayd oo arrinka ugu muhiimsan uu ahaa aasaaska qormeeye in dhalinyarta tacliinta waxa weeyaan laga taageero oo ay halkan maanta fadhiyaan waxa weeyaan dhalinyartii koobaad
ee waxa weeyaan ka baxaysay jaamacadda 5 sano ee 4 sano soo dhameysatay oo halkan maanta inay la joogan midii koobaad ee beernay ay hore ka arkayno waxyaabaha kale ee muhiimka ah qormeeyaha asaaskiisa waxa kamid ah in wax laga qabto deegaanadeenii deegaanadeenii waxaan la socnaa waxa weeyaan dadkeenii miyigu waxa weeyaan tacliintii way ka dib dhaceen macaamilada quraanka ee dugsiyadii meelaha ku yaalay aynu deganahay aad iyo aad ay baahi badan u qabaan sida daraadeed waxa noogu xigtay markaan tan ka soo dhalaalo in waxa weeyaan deegaanadana wax laga qabto een wali hadda laakiin deegaankaasi awoodeena iyo waxa weeyaan habkayn qaaraan bixintu ka hadlay aqalku wali inamay gaarsiinin inaynu wax ka aasaasnay laakiin talada iyo arkay noogu jirta marna si gaar ah ayaan isku daynay balin deegaamadeeni laga aasaasay dugsiga quraan ee waxyaabaha kale muhiimka ah loo qormeeyo loo aasaasay waxa kamid aha in haday dhici karto aynu helo meelo wax weeyaan biyo qabatina iyo meelo wax weeyaan caafimaad caafimaad laga sameeyo deegaanadii aynu markaa ku noolayn een waxyaabaha muhiimka ah ee qormeeyo markaa soo kordhay waxa kamid ah inuu isku xiray dadka degan waxa weeyaan wadanka Soomaaliland iyo dadka qurba joogta inaga maqan dad badan oo qurba jooga oo baha calaya ayaa kamid markaa ururka oo runtii maanta halkan ka hadli doono ay qof kamid u hadli doono isku xid caynkaas aanu sameeynay oo markaa waxa weeyaan madal guud oo la isku wada yimaadeen in noqoto waxyaabaha muhiimka ah ee markaa qormeeyo uu qabtay sida aan idin sheegay waxa kamid ah kolay la iga dambeyn doono 430 arday ay marayaan ardaydeena markaa maanta jaamacada ku jirta waxa weeyaan faahfaahintiisana ninka iga dambeeyay ayaa kolay si faahfaahin doona si kala yihiin marka laakiin waxa tacliinteena iyo qaraankeenu maanta 430 arday buu marinaya walhamdulillah shalay ma jirin ujeedadeena iyo hadafkeena waxa weeye inaan la helin hadii Ilaahay inoo suura galiyo arday baha calyo lacag laan uga jooga jaamacadna la helin taasa Ilaahay idinki Ilaahay inay nala qabto een qodobka ugu muhiimsan ee ku soo gabagabeeyna waxa tahay dad badan baa iga dambeeya een ugu muhiimsan waxa weeye runtii waa madal khayr yaba aan wariyay muxuu aha ururka qormeeye oo qof kasto oo rag iyo dumar balay baa cali uu bixiyo $5 iyo waxa weeyaan $10 intaas aan markaa qaaray inoo wararka guud lagu wadaa iyo intii gacan qabatayba Ilaahay misaaka xasanadka ugu daro aan maanta ururkii qormeeye marka beerta la qodo ee amadku bislaado lagu dhandhabiyo laga dhareg balayda horta maanta lagu dhandhabi baan leenahay waana laga dhargi aan intaas waa qormeeye qormeeye inta hoos taala ee aynu kamid nahay inagu ee magacale namid baan faraya waxaa la ino sheegay inaynu kor u qaadno gacanta inay ku jirtaa haddayn hoos u dhignaana gacanta inay ku jirtaa warreerku meel fiican buu maro wadadu tubta saaree hadday dhalinyar tahay iyo hadday uqaal tahay iyo hadday haween tahayba wararka la qaban qaabiyo hawsha la garab galo kii gudoomiyihii inay inagu buu gudoomiyay noo yahay hawl umbu hayaa wax dheef kale inagama qaado waxaan leeyahay in reerka faraya hadday dumar tahay hadday haween tahay hadday dhalinyar tahayba war hawsha la xajiyo hareertay ka baxdaa waa bakay la qareene dhalinyarta ka qarin jabisay waxaan leeyahay sida la idinku soo dadaalay idinkuna kuwa idinka dambeeyay inaad ugu dalaashaan baa la idinka sugayaa haddaad nabad tihiin ilaahayna haydin gaarsiiyo marka saddexaad jiritaankii baha cali ayaad muujiseen horta ilaahay khayr haydin siiyo ilaahayna haydin sii liban laabo waxaanu idin leenahay halkaa aad joogtaan iyo meel ka sarreysa kusii socda qormeeye horta waxaan ugu ducaynayaa guul waxaanan aad ugu mahadcelinayaa ciddii samaysay waayo waa samafal weeyaan samafalkuna wax weeyaan waa waxtar jira arrimaha imika la qabtay markaad eegto waxa weeyaan intay doontaa noqoto ha yaraato ha weynaato anu waxaan u arkaa waxtar baan u arkaa waxa weeyaan mar quraata dee Roma waxa weeyaan mar quraata may dhismin waa maama talyaanaya waxa weeyaan tartiib tartiib ama ayar ayay ku dhisatay
waxaan kala ku faraxsanahay macallin baan hoode shaqadan la naqaana arday wuxuu galiyo wuxuu gudo 63 sanadood ayaan dhax joogay ardayga markaa waxaan leeyahay inuu dadaalaa waa waajib war wax barashada waa loo gaajooda waa loo ooma waa loo xiqa inta haddii sameyn weydo target ka leedahay ama goal ka leedahay waxa weeyaan ma helaysid ardayda qalin jabisana waxa leeyahay hambalyo waa marka ugu horeysa cilmiga horta waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa loo bartaa adiga ku intifaaco labaad qaranka saddexaad ayaad ka timid oo waalidkii noqonaya saddexdaa markaad fahamto aqoontaadii markaa waxay noqonaysaa mid heer gashay kulley dardaaran waxaa halkan laga wada jeediyey dhammaan ku saabsanaa qaaranka se loo bixin lahayay sidoo qormey usii jiri lahaa anigana haa fikraana anaa wax irsan lahaa kulley arday waxa jirta qormeeye imika oo ardaydu waloo nahay ardaydu guurisa baxay ardayda dambe anagana fikirko jaamacadan soo geliya barre aanna fikirkeeda talada waxaan la wadaagnaa insha allah inaan qayb ka qaato kulley an waxaanahay ardayga baxay jaamacadan timcade deorta jaamacada kulley qof walba jaamacadiisu baa maanaaya oo weli waxaan u joogay xitaa macalinkii waalidiyas oo ah macalimiinta ugu fiican jaamacada isagana ku jira oo isagana aad u maaceliyo oona la soo koba kiraada dhammaan reer kodhanba cidda inta joogtay inta kale waaga maqanba aad baan u maaceliyaa ardayda haddaan soo galo kulley marxalada laga imanaya waa marxalad secondariya takale noqotay waxa weyaan kulley ardaygu imtixaanaadkiisa kulley dee xaaladii aan kasoo baxnay way iga duwan tahay imikoo kale dugsiyadii sare markan dhigeenna dee 7 maadaama dhigeenna jaamacada waxaa dhigtaa maalintii halka horas dee kulley arday walba halka horas u dhiganaya dee waqtigii un biiray timeko 3 saacadood lagu jiro waxa ma aha laakiin ardaygu intaa ku fargareyn karaa waayo arday wax kalaga fikiray maaha kharash cid muu diinaysa cid wax kala gulameynaysa kaliya ta waxa weeyaan inaan 10 kaaga aad dhiganaysid aan baa aqoontaa dhiganaysid dee maadaama aan hoon dadkii kala duwanaay inaan garanay yani awooda lagu jirna dee maanta xaafadnimo amba nafaanta qiimaha leenahay qof walba inuu garan karo takalana waxa weeyaan bismillaah alxamdulillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle ilaahay makaankan iskuulkeen keenay baa mahadle sharafta badan la iskuulkeen keenay baa mahadle waxaan salaamayaa dhalinyarta halkan fadhida odayaasha iyo uqaasha iyo dumarkaba waxaan ilaahay salaamta islaamkaad ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta waxa mahadle allah makaankan iskuulkeen keenay waxaanan u ducaynayaa inamada yaryar ee soo abaabulay inamada yarra soo abaabulay qormeeye ee inta 5 sannadood soo waday waxaan ilaahay khayr allah haydi siiyo sisa allaka allah khayr ilaahay halkaad kasoo saartay wax khayr qabta allah haydi soo geli ayaan ilaahay waana idin ducaynayaa insha allah dadaalkana ha la sii wado hadalku iyo waxba igu sii dheera intii dadkii hore ay dhameeyey su-aalaha waana la iiga horreeyey waana la iiga dambayn anu waalidiin ducaynayaa caruurteena wax la inamada yar daqda 5 qof ee qalin jabiyeena jasaalaka allah khayr ilaahay waxbarashadna wax khayr qaba allah idinka dhigaan idinleh inta kalena dadaal baa laydinka baahan yahay waalidkiinii waa la idinka furtay oo annaga waa lanaga kiin furtay inama yar baa idin dadaalay oo qormeeyey inoo sameeyey khayr allah siiyo idinkuna ha la dadaalo dumarkana waxaan ku boorinayaa $50 tii heli kartaa inay iska keento oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno arrintaasi markii dee aan magarana saanyaro eegay waxaad moodaa boqolkiiba 90 dadka magaranaasa qaadankeena bixiyaa waxa weeyaan dabaqadii waxa weeyaan magaranaasa hoose weeyaan tii dhexa lama hayo tii magaranaasa maxaayada sarana weli ma hayno markaasi waxa aynu baahannahay in aynu walaalayaal dee magaranaysa la isku tiirsado oo dee uu nin waliba dee wixii dee u karayo soo bixiyo weeyaan masalan reerkaaga wax siisaa biilkaasi baa lagaa doonayaa dee aad ka jarto horta baaqiga dee aad bixiso markaasi mogti walaalayaal waxa qormeeye waxa weeyaan waa ururka samafalka ah ee markaasi ardaydiisa oo aan ka mid ahay ka bixiya markaasi jaamacada aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kulley
ان وحي لها مركز فكر يو ايديا وحري واحد قول الرئيس هذا صدح شيء بدا دي لودو مركز صدح شيء بو كتاغن ياي ميد وحي ان افكارته غود او اه مركز وحي مركه هره و كغونيد انو سميو ميدنا وحويان ان انو اوبجكتيف كيهش وحاسي ان ميد صدحادنا وحويان ان انو مركز objective markaas samayso the principles ki at ku iyo mabaadiidi aad ku wadi lahayd aan runahaanti aad iyo aad ay u mahadsanihiin dadkaas as aasay ururka qormeeye waa xaweeyaan waa ururka aanu arkino waa ilmaha yare shan jirka isagoo shan jira ayuu maanta ayuu shanti ubade ugu horeysay ayuu dhalay marka waxa weeyaan waxa uu ku dhalay iyo hawshiisaasina de wax weeyaan waa inay bulshada ku jirtaa ee waxa iyagu sameynayaan ee maaha ee sidaan ku bilownay iyo siday soo martay iyo halka imka maraysana wallahi de aad iyo aad iyo aad hoos u dhac weeyeen oo 80% ayaa hoos u dhacay qaraaki gaaray qaran bixiyashii gaaray 200 inay bishii yimaadaan horta 200 waa la dhaafi waayay haddana 200 baa dib looga soo dhacay kala barki bay dhaaftay haddana way sii dhaaftay way sii dhaafisa marka waxaan leeyahay maadaama aynu nahay bulshadii iyo bogaadin bale qormeeye ururka qormeeye marka labaad waxaan iyagana bogaadin iyo hambalyo u diranaa dhalinyarta maanta u wixeynaa ee midhihii iyo tabci qormeeye maanta halka kusoo gaadhay midhoodii iyo dadaalkoodii tabcoodin la arkayo waxa weeyaan wixii la arkayo ayaa lagu tusaale qaataa maanta shan arday inoo qalin jibsi waxa weeyaan waxay tusaale nool inoogu yihiin sida aynu wax u gaari karno $100 ee inay laga yaabo aanad macno badan u arkaynin darajada iyo mudnaanta ay leedahay maanta waynu arkana shan arday oo jaamacad laga bixiyo waliba Soomaaliland la joogay inta lagu bixiyo qiimaha iyo duruufta iyo culayska ay leedahay la dareemi karo waxa weeyaan horta waxa aad ugu farxaa weeyaan mid kale aan ku darayaayo inta badan qormeeye wuxuu waxa weeyaan tabi jiray amba farta ugu gooneyd waa yar tahay wajale oo inta badan lagu farta lagu fiiqi jiray guri goosid baa tiino ururkii qormeeyeen me qormeeye qayb ka mid tihiin inigoo magaaladii ganacsiga iyo alaam sala ala maxamed de halkii ilaah dhaqaalihi ku sugan tihiin ha ayaa hadana farta lagu jiray inkastoo qayb ka midii ay awl qormeeye de saami kala hayeen laakiin maanta waxaan halkan ka cadeynayaa in dhalinyartii midnimo ee ku aasaasnayd magaalada wajale sida u dhantahay ay maanta ay hoo iyo hiib la garab taagan tahay ururka qormeeye in may fogaayeen markii ay noo yimaadeen wafdi ka socda Hargeysa iyo Gabiley deena arrimaha naga la hadleen si buuxdo bilaa shuruuda ay horta midnimo u aqbashay inay la shaqeyso wixii arniya duunaba ay ururka qormeeye ku darsatana ayadna waxa weeyaan waqoodan maanta halkan ka cadeynayo dhalinyartii midnimo intii gudidiina halkan fadhido in maadaama ay madashu tahay madal loogu talagalay dhalinyar ama arday noo qalin jabisay oo beelweynta u qalin jabisay waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobka koobaad oo ah bal waxaan ay barteen ama aqoontu faa'iido ay leedahay iyo mustaqbalka saameyn intee leeg bay ku leedahay nolosha dadka qodobka labaad waxa weeyaan doonayaa inaan dul istaago kol haddaynu madashan ka shaqeynayno waxaynu u baahanahay wax la yiraahdo midnimo midnimada iyo faa'iidada ay u leedahay reerka ama bulshada ay u leedahay iyo faa'iido mustaqbalka waxyaabaha ay jaangooyso midnimada ay dadku sameystaan qodobka saddexaadna waa mahadnaq oo kulli wax iskale ururka qormeeye qodobka koowaad faa'iidada ay leedahay aqoontu ama inuu qofku wax bartaa kow waxa la yiraahdaa inta ugu badan qofka ugu yar ee waxbarasho dhammaysta 2 sano ah ama 2 sano iyo in ka badan dhammaysta waxaa la qiyaasaa adduunyada 60,000 oo milyan oo qof inay kaga baxaan gaajada waa qofka 2 sano wax ka badan oo keliya oo aqoon dhamaysta idminis halkaa waxay noo tilmaamaysaa faa'iida ay noo leedahay waxbarashadu sidoo kale waxay ahdaa qofka dhamaysta secondariga ama secondary school dhamaysta waxaa lagu qiyaasaa adduunyada inta kaga baxda faqriga kaga baxda 480 million baa kaga baxda adduunyada bal waxaad ka warantaan ninka dhamaysta jaamacad maxaan ku dhahdaa leefleyda kala duwan qaata intee in legba adduunyada lagu qiyaasi kara saa daraaddeed faa'iidada koowaad ay leedahay waxbarashadu dhalinyar ahaan bulsho ahaan iyo qaran ahaanba waa in lagaga baxo
ظروفها إيو فقرها إيو نرش عادين اللي جد بوية. وتوش هذا برضو ما أنت سكوت صار بيرتي أحد بنهم بريانية. واللي بيتوب بيو اللي لنا كوكيل هذا. كل الكشرات. كل الكشرات. يا الله يا هي وطبعا صديم الله هي كنا. وحيا بعض بقول فرحة وحوي. أنا قاعد وين واحد مطلع أنا واحد. إننا قاعد. صار نقول ده اللي واحد. قربها قبلها عن كاركي قروي دنتي قروي حنصلين إذا أنت هو حنصلين حفظ الله سيه توم الباقون حرس برضو توم الكين ناس هنا أنتي نوح قالت أمام ملاكش خيصة قالان كير بحية ديريك ليا كل كهلك اللي يمادو صلوا الله ذي بنا كلك على خطو ضادي أقف كي علشان وحاسوح إنهم قرر يقوي ديريك ليا حاجة قرشها ده وحن أبان وحماي إنه هو صدع يمادو لكن هو صدع عاسي نما يدان أوران ميلهبلايا هو صدع علي هو صدع وجودهم بدناش أكتن لكن أنا ما دام قبل يشون وحلا يا ذي قبل هو صدع عاكم يشلان وايو سيبوا يردي سي كلهم نقول صار لي من أركي حكى ما ممكن كيسات أنا يقول إن احترام يا ما ممكن حكى كيسات يعني ويا ثالث كوخ نظاون هذه شر عاصمة صوما إذا كان ثالث سنة أفكر ككيني أدنى حاجة دو مجال دو يدو كل فكتة تد كان نظاون أي لقيسو دير أي حاجة كنظاون يوم حلاه ورمي هي وري وقواسة وحير عشان تا دولار إسكبيح وح كلهم كلهم قارن كهذا يلا أربعة قرض هاي وش الواحد تري قارن كيو من سوق يمين كيو حبيح كره يكاو حبيح كره waagi hore qaran ka dirkeen la qiimeeyay oday allah maxay maxmuud cali wuxuu yidhi ninka qayila ee deeqaadka cunaan qaranka koobu ka yahay ila waye majidisi jaad gabo weli qaranka kala muxuu keen waay waye qaranka bixiyo ninka qaar cunaa ayda ka riyo oday wax weey majinta jaad ka wuxuu shaxatay ama wuxuu shaxatay ma cirka ka keenay tan tolki wax lagu qabanayo waanu bixiyo hadalka waa lagu dheereeyay waxaan كوكيرا إنما لا يكبدها هذه ما تكربها هي كتاعن ولا تدي بدنا واحد لها تذكر ذيك أول مرة وحوي عند هذا ما هو وحي شقيسان وحي صدقاء وحي ملاك لا ذي وحي ما صبحية وحي كلام قرآن القرآن يرى الله سيدي رجلين تقول نقول عضو قلوا يمكن وهو ينعي نجاي نحرية مع الله يضي يمدرس زاسمي سيقول هذا هو أركان عشان كوع الزومة شركة